waxa ay shiis laga gaaray khilaafkii ka taagnaa muddo xileedka madaxweynaha koonfur galbeed Soomaaliya kadib waan ay galeen madaxweynaha Soomaaliya iyo gudoomiyaha golaha shacabka oo socotay muddo bil ka badan nuxurka heshiiska ay waqti geliyeen Sheikh Aadan Madobe iyo Xasan Sheikh ayaa ah in madaxweyne Cabdi Axiis lafta garan loo xalaaleeyay muddo kororsigii sanadka ahaa ee uu doonayay isla markaana mar qura laga dhigay doorashada madaxweynaha iyo baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed oo loo asteeyay in ay dhacaan November 2023 ilaa iyo Janaayo 2024 inkastoo Cabdi Axiis lafta garan uu u muuqdo in uu guusha ugu weyn ka gaaray heshiiskan isagoo 10 bilood sii ahaan doona madaxweynaha Koonfur Galbeed haddana waxaa muuqata in uu saxiixay heshiis uu og yahay in uu hoggaanka Koonfur Galbeed ku soo laaban doonin qodobka ugu halista badan ee Cabdi Axiis lafta garan ogolaaday waa in uusan wax kaalin ah ku yeelan doonin doorashada Koonfur Galbeed loo muddeeyay horaanta sanadka 2024 wuxuuna u qoran yahay sidan dhammaan gudoomiyaha guddiga dib u heshiisiinta madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed siyaasiinta ku midoobay daladaha midowga musharaxiinta iyo madasha samatabixinta Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa ay isku raaceen in wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta ay dhaqan geliso heshiiska qodobada kor ku xusan qodobkan wuxuu ka dhigan yahay in dawladda federaalka Soomaaliya toos u maamuli doonto doorashada maamulka Koonfur Galbeed oo ah meesha kaliya ee ay nafiska ka heleen mucaaradka madaxweyne Cabdi Axiis lafta garan in wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ee wasiir Axmed Macalin Fiqi hadda hoggaamiyo ay fuliso ama dhaqan geliso doorashada Koonfur Galbeed waxay ugu horeyn calaamad u tahay in maamulka lafta garan aanu qaban karin doorasho lagu kalsoon yahay dhinaca kale wuxuu isla qodobkan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh iyo kooxdiisa siinaya in ay Koonfur Galbeed geystaan musharax kooxdooda ka tirsan si uu u noqdo madaxweynaha Koonfur Galbeed ee soo socda kaasoo xilligan aanu diyaar u ahayn xisbiga UPD si kastoo xaaladda siyaasadeed ee Koonfur Galbeed ku soo dhammaatay wuxuuna heshiiskan la gaaray guul uu u yahay dadka Koonfur Galbeed oo ka badbaaday qalalaase iyo dagaal ka dhaca Baydhabo iyo madaxda dowladda federaalka oo qaatay kaalin odaytinimo balse loolanka xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed waa mid sidiisii u taagan oo bilo kooban dib u bilaaban doona tanaasulka ugu weyn waxaa la yimid siyaasiyiinta mucaaradka Koonfur Galbeed oo ogolaaday muddo kororsiga lafta garan iyadoo aan dhinac kale isku halayn karin madaxweyne Xasan Sheekh iyo kooxdiisa inkastoo qaarkood la sheegay in looga ballanqaaday jagooyin dowladda federaalka Soomaaliya waxaan sidoo kale aan aad iyo aad ayadana aan ugu mahadcelinayaa daladaha la sheegay hadda halkan laga jeediyay ay ku midaysan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka ahaa oo ayagana intii tanaasul la suubiyay intii ugu badnayd ayaguna dhinacooda ka sameeyay oo runtii muxuu ahaa dul qaatay aqbalay in hore loo socdo wixii shalayna laga daawoobo